warbixintii waxa way si fiican ayaa la idin ku soo gudbiyay sida sharcigu qabo markuu shil dhaco talaabada koowaad oo sharciga la iska rabo sharciyan waa in hay'adda duulistu ay soo saarto ogeysiin in dayuuradaasi dhacday wixii ku dhinta ama wixii ku waxyeeloobay taariikhda ay dhacday dayuuraddu cidda shirkadda iska lahayd warbixintii way soo baxday waxaa ku xiga in muddo hal bil ah warbixin hor u dhaca oo in ay soo saarto laanta u qaabilsan shilal baarista shilalka oo hoos tagta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada tii warbixintii ayaa hadda soo baxday wasiirka ayaa noo abruuf garayn doona insha allahu tacaala laamahay khusaysaana loo kala diri doonaa tallaabada ku xigto saddexaad waxay tahay in laantaas baarista shilalku ay muddo hal sano ah soo saarto warbixin waafi ah oo maarata caddaymaheeda wadata oo wixii lagu arkay black box-yada lagu arkay oo dhan ay ku qoran yihiin warbixintaas ayaa noqon doonta midda ugu dambeysa soo ilaahay mahadiis shilkani wuxuu ahaa shil aada looga badbaaday waayo dayuuraddu markay degatay muddo oo maaragtay hal daqiiqo ah ama boqol mitir in la eg ayay runwayga ku kor socotay kadib ayaa maaragtay ciladdu dhacday markaas ayayna waddada ka baxday oo ay shilka gashay marka ilaahay mahadiis waxaan main cooska ama waxa ugu weyn ee shilka sababana wuxuu ahaa dabayl dayuuradda dhinaca dabada uga soo dhacday noqotayna winshar waxa loo yaqaan ayay sababtu noqotay soo ilaahay mahadiis kulli waa laga badbaaday wax dhibihi ma dhicin maaragtay ilaahay baana ku mahadsan waxaan u mahadcelinayaa shirkadda hal airlines oo shacabkii daba gashay iyo guddiga dayuuradaha oo passenger-kii daba galay badqabkooda iyo daryeelkooda daba kacay taasna waa waajibka shirkadda oo dayuuradda iska lahayd sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa laanta baarista shilalka diyaaradaha ee hoos tagta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo iyadana waajibaadkeedii si sax usoo gudatay iyo shaqaalaha hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed oo iyaguna kaalintoodii kasoo dhalaalay ilaahay baana mahaddaas kale ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa maamulka garoonka iyo hay-adaha amniga oo kaalintii ugu habooneyd markuu shil dhaco sidii loo maamulayay u maamulay insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in ilaahay uusan shil dabba nala kulmin oo ay sidaas maaragtay noogu dhammaato soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu shilalka yar waddamada deriska waxaa laga yaabaa maanta haddaa gasho waddamada hor u maray in maalin kasta shil dayurado oo ama baalasha isku xogtay ama dab wuxuu injiinu qabsaday inaad maalin kasta aragto laakiin ilaahay maadii soomaaliya reydka meesha ugu hooseysa ayay uga jirtaa shilalka dayuuradaha waxa waaye 2022 oo kaleto wax shila ilaahay nalaba kulmin waxaa laga yaabaa waddamada qaarkood inaanay bil shil moogaan laakiin ilaahay baa nasiibkan na siiyey mahaddaasna allah iska leh aad baa u mahadsantihiin salaamullaahi calaykum ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afargees